waxay rabaan Cabdiqaadir inuu cadeeyo niyow gamekii xifaalada ahaa waa naga badiseen beer waafaa ka rabaan aad u qadib taa dhimmalahe waa badisay waana daawanayaane ayuub arrin kale weyn baa jirto caawa halkan aan uga faa'iidaysayna fursadda waxa ay qaybihii dambe u bedeleen in ay tahay isdhexgal iyo isbarasho aanu ma garanay isdhexgalka iyo isbarashada maanta ka dhexeeya qabiilada soomaaliyeed lacagta waxa arkay dadku mitiidu ku soo qorayay lacagta sadaqadaysta lacagta sadaqa siiya idan lacagta aad ina siisay aad kuleeday sadaqa ka bixiyo sadaqa u dhibaado maxaad sadaqa ugu dhiiban weyn asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan wanaagsan idilaanti baa kheyrta qaaliga la kala badi oo la isberay baa loo rajeeyay horta waxaa sharaf iyo karaamo ah qayladii dadku ay qaylinayeen ama anaga ha noqoto ama cid kale ha noqote ee lalahaa hala joojiyay qabiilka waxa ay bedeshay gebi ahaanba ciyaartii xalay daarood iyo hawiye ahaan ay u ciyaarayeen labadii wiil ama labadii nin ee la kala lahaa kabtan iyo boos labadaa nin oo midba dhinaca kale u matalayay balse taasoo iyagu ay isku cumaamadeen ama ay isku garteen ka shaqsi ahaantooda si kastoo ay ahaataba waxaa laga hadlayay intii ugu badnaydna laga doodayay oon arkayay sheekheenni weynaa sheekh kenyaw oo isaguna aada uga hadlay arrintaas waxay sababtay in ayaga laftigooda iyagoo iscaayi lahaa isjiidan lahaa isxumayn lahaa inay siyaradaba qabteen markay arkeen bulshadii dadkii ku kacsan oo canaananaya oo dhaliilaya oo cambaaraynaya kulankooda isku deegaan nahay oo isku diin nahay waxaan idin leeyahay I love you guys daarood haddaan tuurno hawiye keliya cadow shishay iskama dhici karo haddii hawiye u baxana labadeenna oon kala jabno waa minority minoritina fici iskama celiyo facin maanta dunida aan joogno qaxooti baan ku nahay facin baa dhistay facin baa dhistay ayuub dhalinyarada aad role model ku tahay u sheeg micnaha ama waxyaalada qabaailad qabiilku yeelan karo ama qabyaaladdu laga dhaxli karo waa maadsantahay cabdiqaadirow aniga horta tusaale ahaan dad baan arkaya qaylanaya gamekana waxaa keen dad baa islaynaya dadkana kala taageeraya aniga cabdiqaadirow hawiye daarood kala waxay isdili karaa ama dilimaan karaa marka aniga isagu isdilo dadkaas ugu jecelnahay isugu dhownahay waanu kaftanaa kaftan iyo xifaalana soomaali baa u nahay dhaqan baan u leenahay waxa ay qaybihii dambe u bedeleen in ay tahay isdhexgal iyo isbarasho aanu ma garanay isdhexgalka iyo isbarashada maanta ka dhexeeya qabiilada soomaaliyeed waa la isyaqaanaa waa la isbartay shalay may dhalanin maanta may dhalanin barasho maanta uma taalo waa la isyaqaanaa kolley dee taageeridda labada dhinac la kala taageerayaana hore waan idiigu sheegayo waxa weeye ebelo ma soo gashay haa soo galtee iminka leefka gelaynaa dhiigka isku kici anna dhiiggan isku kicinayaa isu bar kadib baan soo gelayaa lifeka midda labaad dad ishayo isdilaya maaha dadkan wada ciyaaraya horena waan idiigu sheegay waa dad whatsapp ka wada hadlaya ma ku jirtaa waa ku jiraa soo galtee hay wani ku jiraana soo qabo hal soo qabanay labada midna ma khasaarin waxaa lagu kala badiyey 700 iyo 700 macnaha haf midiin xitaa waa la dhaafay inta kaftana anagoo calool xaaran kala tagnaa hawiye anigu ma nabci waa walaalahay soomaaliyeed la-aantoodna waxba ma noqon karo la-aanta daarood hawiyele hawiye daarood hawiye la-aanti waxba ma ahaan karo soomaali awal ayadoo dhammaaba laangaaba soomaali oo dhowr milyana dhowrka milyan laba qabiiloo ka mida weeye soomaali waa dad walaalaah haddaan idiin sheegayaa waxaani waxay naga tahay annaga kaftan bay naga tahay annaga kaftanini taas gamekaas caawa walaalahay daawanaya waa uga mahadcelinaya hawiye daaroodba mid aan necbahay ma jiro mid aan gooni u jeclay ma jiro mid kasta walaalahay baa tihiin cabdiqaadir waxaan leeyahay cabdiqaadir waxaan rabaa ayuu waxaan ilaabay maadaama aan nahay maadaama labadayada soomaaliyeed halkaa waxaa iga daawanaya horta 25,000 waxaa iga daawanaya beesha daarood waxay rabaan cabdiqaadir inuu cadeeyo niyow gamekii xifaalada ahaa waa naga badiseen beer waafaa ka rabaan aad u qadib taa dhimmalahe waa badisay waana daawanayaane ayuub arrin kale weyn baa jirto caawa halkan aan uga faa'iidaysayna fursadda half million bala sii dhaafay waxaa 700 iyo 800 macnaha kifti helay kabtanka waxaa sidoo kale 700 iyo 800 helayna boos ninka layaado si kasto ay ahaataba lacagta waxa arkay dadku mitiidu ku soo qorayay lacagta sadaqadaysta lacagta sadaqa siiya
إذا لعقت هذه نسي ساي هذا كله صدقة خبي حياة صدقة ودي وادم حد صدقة وجودي ماوي إسقاط سيسي إسقاط وديبتي هذا صدقة كله بحيسه ما حد جبتي جوزي ساي بركة أيه جو تهادي صدقة كسمين يان هذاي بارك وجل يان هذاي مساجد كل سيان هذاي كل جد بقى كيس كتشرس أيه تحسو طالع بس أنا جو كشخص يان إم بدموان اللي بلشده لبدا قفه وضع ياريا من نقص عاره ومسو تلكين مدو اللي بفايده قبع أما هلاك بديه أما هبديه مدو اللي بفايده قبع واحد تجار يروح على ذكر الحياة متشفته لكن واحد لقوه كلا فرنايا وجنده هذا لقوه كلا فرنايا وأنا هنا ضايع ذكر العجوز بحنايا تذكر وجو بدل العكس بحنايا أنا وحوي تراق ليال تبادل ربر نقطي ودبدو ده الشيء سيتراق سعر رعاية متشور تقول تذكر العجاء علوس بحنايا واسداس وحوي تراق له أديك النفط هذا وباهن نصين هذا وباهن صفر بأكوديلي العكس هذا ميلان بوباهن تاعي تو باس آخر العكس هذا كوميتين هذا أو باس باس الدنيا كوميتين مين نبي كوميتين إف الدنيا كوميتين يصير عوض كمرنتا تو كلامات كهيسة لكن شيء بكرة يخاف قانطا آخرنا كوميتينو ميلا قرنا يدورن كرتمان تيلا يدري بنا نقولي ميتين وحويه هدي أول الشيء يهدي حق للشيء يبقى قبيلة فربنا بتشرى وتدكوا الضيعين هويين مع صوماليات بتشرى وضيعان لأن يرى تشرتع صوماليات وليبيا كضيعان وليبيا كبلا ملايا وترتما تدبا مليون لبا مليون سدا مليون فرتا مليون كتر مليون لحدا ساقو ترتما تدكين الضيعان هل أركب بيدك وترتما يا هل أركب هل قف أم هل هويو أو صومالي وترتما يس no lambrada halista ah ee Soomaalidu la xuqi kara waa qabiil taasina waa ta keentay inaan wiliga Soomaali Israa'iil waxa kabtan Ayuub iyo niga kale boos leley qaybta dambe waxay ka dhigeen wanaago waan isbirinay walaalnimaan ka shaqeynay walaalnimaan ma jirto Soomaali bari hore kale haatay siyaasane uu kale haatsantay wiligana isku iman mayso waxa meesha taala uu Soomaali isku iman mayso heshiin meesane kala muraadsada magaaladina kala gala kala xamaasha tiiba waxa ay keentay laakiin in dad kala xamaalanay la soo jeediyo reer heebo lagu soo jeediyo mid waliba midkii ka agdhay waa biraadan li la dhumo mobilka mid waliba midkii la dhumo mobilka waxa la maraya heer qofka wanaaga wada xitaa la dhaliiro marka wax way wanaageen ka shaqeyno ma aha inaan iska tagno markastay taweyn raana waa intii damiir leh ayu banay taa farayna aad iyo baa ma jirtay muqal muqalka ku xukumi doona waxaan diga tagiya sida ayo amaana allah ما دام أنا عيدتك السياسة دا كهلا اللي يعرف ربنا مركي أركان عبد القادر واي وانين هوية فرماجو كل جيهاي إن كان أيوب كابتن أيوب واي وان الداروضة حاس الشيخ بكل جيهاي ما قبيالت بين نجت هاي نعيب كاس ما السياسة بين نجت هاي معين نجت هاي معين نجت أيوب سياسة بين نجت هاي أنا وعرف عبد القادر دني بعد ضد يوسف كي سياسة ما كان عطمان أوتبيو خصم waa muuqaalada formaajada waa taageer taas markaa dii waqf sa dareemi kara siyaasadda inaga tahay